كحدنو بدعس 24 تي في. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ما أنت تاريخ وتهاي بيش استحيس تيدي التوانكا لابد كون استحي اللواتن أفرتي سبحنمو عيدا قرقة جمرود سومال لان يوكو سوغان آقا بري إفريسيمها قوش عادة وحاكو صوير ري مامو قبلي عيدا كمامو قبلي تكبول لان سوماليا يوكو صوير ري اللي بيتشوهو بودد بودا يوكو نكالاس عانود عيدا قرقة جمرود سومال لان سيدي عادة وحايد way ka guuleysteen cadawga waxaana ka qabsadeen saanad dagaal gaadiid iyo maxabiis badan maxabiistaas oo ka badan 20 iyo maxbuus laba gaadiid oo dagaalka ah midna yahay dhishiike midna jiib yahay waxay qabsadeen 15 gori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaan BKM waxay kala qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo guryaha yaryar ah iyo hubka yaryar waxaan halka uga hambalyeynayaa dhamaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo u rajeynaya mar walba in cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka guuleystaan waxaan kaloon farayaa oo farin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadistay inuu mar walba xadka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku gafo oo soo gardareysto isagoo imika caadistay inuu huwan iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswata ay soo weeraraan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan farinta u dirayna waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Soomaaliland ka guuleysan doonto insha Allah caalamka ama bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswata inay jabiyaan xabad joojintii iyo wada hadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado وهذا هذا الكينا ديار دياره تايمر والبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما أنت تاريخ وتهاي بيش استعستي تونكا لابد كون استعيل لواتن أفرتي صباح نمو عيدا قرقة جمرد سومال لان يوكو سوغان آقا بري إفريسيمها قوش عادة وحاكو صوير ري مامو قبلي عيدا كمامو قبلي تكبول لان سوماليا يوكو صوير ري اللي بيتشوهو بودد بودا iyo dhanka laascaanood ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida caadada u ahayd way ka guuleysteen cadawga waxaana ka qabsadeen saanad dagaal gaadiid iyo maxabiis badan maxabiistaas oo ka badan 20 iyo maxbuus laba gaadiid oo dagaalka ah midna yahay dhishiike midna jiib yahay waxay qabsadeen 15 gori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaan BKM waxay kala qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo guryaha yaryar ah iyo hubka yaryar waxaan halka uga hambalyeynayaa dhamaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo u rajeynaya mar walba in cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka guuleystaan waxaan kaloon farayaa oo farin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadistay inuu mar walba xadka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku gafo oo soo gardareysto isagoo imika caadistay inuu huwan iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswata ay soo weeraraan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan farinta u dirayna waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Soomaaliland ka guuleysan doonto insha Allah caalamka ama bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswata inay jabiyaan xabad joojintii iyo wada hadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado wada hadalkiina diyaar u tahay mar walba assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh markasta meel kasta iyo waqti kasta badacas 24 TV kaas oo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badacas 24 TV soo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartidaan ku leenahay bejka badacas 24 TV waa weelka waxaa aad tabaysay.